maanta waa 3 May sanadka 2020. Dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan adduunyada waxaan leeyahay hambalyo. Sanadkan waa nooga duwan yahay sanadadii hore. Waa markii ugu horreysay oo aanan isu imaan karin saxafiyiinta oo aan la shiri karaynin si loo xuso maalintan aadka u weyn. Waa maalin u baahan in la qiimeeyo tacdiyaadka soo wajahaya saxafiyiinta. Sidii caadada noo ahayd sanadadii hore, waxaan qaban jirnay munaasabado aan isugu imaanayno oo aan ku xusayno kuna weynaynayno maalintan si aan u dhowrno badqabka saxafiyiinta iyo bulshada aan ku dhex noolnahay. Waxaa waajib nagu noqotay in aanan maanta xafladani aanan qabanin, balse waxaan rabnaa inaan hambalyo u marsiino hawada dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan rabnaa inaan xusno saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku shahiiday ayagoo mihnada saxaafadda ku dhex jiro. Waxaan sidoo kale rabnaa inaan bogaadino geesiyaasha saxaafadda ee waajibaadkooda ku gudanaya waqti adag, balse waxaa loo baahan yahay waqtigan adag in aan sii labanlaabno doorkeena bulshada aan ku leenahay oo ah inaan bulshada ku wacyigelino dhibaatada soo wajihi karto, inaan u gudbino xog sugan oo saxan. Waxaan mar kalenta leeyahay saxafiyiinta Soomaaliyeed waxaad ku leedihiin door lama ilaawaan ah bulshada Soomaaliyeed, taasna waxaa calaamad u ah in loo aqoonsaday in ay saxafiyiintu qayb ka yihiin ama baahan saxaafaddu ay qayb ka tahay adeega muhiimka ah ee bulshadu u adeegayo marka lagu jiro waqtiyada xasaradaha. Taas ayaa waxay tahay guul u soo hoyatay dhammaan baahda saxaafadda. Mar kalenta waxaan leeyahay hambalyo saxafiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin. Waxaan leeyahay ku sii dabar adeega hawsha aad haysaan. Waan ognahay waqti adag oo ay mushaarad fiican aan la qaadanin khataro badan ay soo wajahayaan inay saxafiyiintu ku shaqeeyaan, balse waxaad tihiin u adeegayaasha bulshada. Hambalyo.